Gudiiddii muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanaa dhexdhexaadinta saddexda xisbi qaran oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay si wada jira u soo saareen go'aankoodii ugu dambeeyay, waxaanay sheegeen in komishanka doorashooyinka cusub la kala diro. Gudiidani oo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: maanta oo ay bishu tahay 16-kii Diisembar, waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay gudiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda. Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyada iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsoor. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare. Wax deelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxyeelaya. Waxaanu garanay komishinka iminka la magacaabay ee dambe in la kala diro, in lana soo celiyo komishinkii hore la soo celiyo, in guddida la kala diro tii horena waa lagu gafeeyey in la soo celiyo. Guddidu waxay isla garatay in xukuumadda, xisbiyada iyo komishinka cusub ee la soo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo waqtiga ugu habboon ee ummadda reer Soomaaliland doorashay sugaysaaye doorasho loo qaban laana go'aamiyaan. Waa maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada dahab shiil, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.